munaasabada ay maanta xilka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirka cusub ee madaxweynuhu u soo magacaabay wasaaraddaasi Saleeban Cali Koore ayaa maanta ka dhacday xarunta wasaaradda iyadoo ay ka soo qayb galeen munaasabadaasi qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Xildhibaano Mayro madax ka socda hay'adda la shaqeysa wasaaraddaasi mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo horumarinta mudan iyo marti sharaf lagu caasimay munaasabadaasi ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyagoo halkaasina ka jeediyay hadal ku saabsan xafladdaasi. Waxaan amaanayaa wasiirkii hore Xuseen Cabdi Boos hawlaha waaweyn ee halkan laga tilmaamay ee uu qabtay. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hawlahaas, waana wixii lagu igmaday. Waxaan carabku sahadalnaa shukra cala alwaajib, waxwey xilkii lagu igmaday ayaad gudatay. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, dadku waxay leeyihiin congratulations, laakiin anigu waxaan leeyahay xilka ha kugu asturo. Weerashii wasaaradda yaalay waad arki doontaa, yay noqonin dulbuuxiyo halkii hore liinaantay ee hawshu badnayd adiga lisii kordhiso yay noqonin. U jirtay iyo wasiirkii wasiiradii ka horreeyayba waxaan ka filaynaa wasiirkan iminka Saleeban Koore aanu waana qoto badan u leenahay inuu isna wax farabadan oo kale uu ka qaban doono awooddiisa leeyahay oo kartidiisu leeyahay in uu wasaaradda kiciyosa siba u kiciyey. Run ahaantii maanta wasaaradda ma isku xoojinayaa, waa naftii biyaha markay noqoto waa nafta weeye, waa halbowlihii, waa halkii ugu adkayd. Insha allahu tacaala waxaan leeyahay Saleeban, ilaahay ha kugu asturo inaad dalka biyo wada gaarsiiso haddii ilaahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, isagoo wasiirka cusub ugu duceeyay in xilkaasi uu Alle ku asturo wasiirkii horena uga mahad celiyey shaqadii uu soo qabtay qaranka. Waxaanu yidhi ilaahay ha ka abaalmariyo, waana wax ku yaala, hana fogaani baashu waa laska soo noqnoqday Xuseen fogaan. Saleebanna waxaa leeyahay ha ka abaalmarin lagu dhiibay maanta, ilaahay ha kugu asturo. Dhanka kale waxaa halkaasi isna makarafanka qaatay oo halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos oo ka sheekeeyay waxqabadkii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay, isagoo kula dardaarmay wasiirka cusubna inuu halkaasi ka sii wado. Kastoo ay wasaaraddu soo martay heerar kala duwan, wasaaraddu may wada shaqeynayn markii xilligaan waa la wareegay, oo wasaaraddu waxay ahayd xoogaa fadhiid noqotay, taas oo hay-adaha caalamiga ay nala shaqeeya laftoodu sidii la sheegay aanay iyaguna nala shaqeynayn, maadaama ay xubnihii ugu sarreeyey ee wasaaraddu ay kala fadhiyeen. Runtii waxay ii suura gashay inaan isu keeno oo heshiisiiyo hawshii halkii ay ka sii wadaan, waayo ma gaadhneen guulaha haddii aanan iyaga marka hore awoodda saarin. Waxay nimankaasi hawshaasi magaysaan noogu dhammaatay. Waxaa kale oo iyana sidaa agaasimo hore u sheegay noogu jiray, waan kugaanu deganayn wasaarad ahaan guri kiraa. Runtii Ilaahay waanu fududeeyey cidi kastoo nagala shaqeysay, meeshan weyn iyo gurigan weyn, dhismaha weyn, cidi kastoo nagala shaqeysay, ugu horreeya madaxweyneye Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo, aad baan uga mahadnaqay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi mudane Saleeban Cali Koore oo halkaasi ka jeediyay hadal ku saabsan hore u socodka wasaaraddaasi iyo sidoo kale waxqabadka uu ka fulin doono. Waxaanu sheegay inuu la shaqayn doono shaqaalaha ama dadka ay arrintay taabanayso, biyuhu iyo dadka aad baan u socday gobollada oo dhan iyo tuulo meel kasta waanu istaagnay in dadku biyaha u baahan yihiin, kuwa haystaana qaar badan ina biyo nadiifay u baahayn. Ugu dambeyntiina wasiirkii hore wasaaraddaasi waxa uu ku wareejiyey wasiirka cusub faylashii wasaaraddaasi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.